halkan ilaahay aabahaa u naxariisto amiin annay ilaahay halkan uga soo dhiiso duceeyay amiin amiin intaas waa duco meesha garxajis yaara marka noqoto wax badan baa ka dhaxeeya dal iyo daaq baa ka dhaxeeya ilaa ciilka la maholin la yiraah ilaa hargeysaynta ka dhaxle waa walaalayaan meesha taa wala taala sida markay tahay dal iyo daaq iyo dad baa naga dhaxeeya taasna waa wax jira weyn waxa weeyaan ilaahay wadanka khayr oo barakeeyo wixii dhintana allah u naxariisto wixii bukana allah shaafiyo amiin dadku waa u ducaynayna amiin ilaahay dalka nabadgelyo ayaan u haysanay nabadgelyo aan ugu sii wado amiin ilaahay doorashada soo socota nabadgelyo aan ugu dhameeyo amiin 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 saasi ilaahay ka baryayna amiin hadalka waxaan ku soo urunayaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله سودة وادا لجانقات شركة تاليسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق انترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشاء بلك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 1-2-1